وزير كحيينك وزارة حنانة دا حولها عرارتي داق دولد قبلايتك جوبلان إبراهيم عبدي حسن وهلي أقاسمها وزارة عبد الله علي فارح هيا مانتا وحا أي بلابين ولالله لغو دوين أي حولها يضو عبارها جرى أوغو أي حولها كودا عن عذرك لدوان وحانا داوين تمانتا لغا بلابين واحيق مغالا دا كسمايو يضو أي سعون دون تو مدرشاني طبان عشاء وحانا لوغا فايدين دونا إلا صدون كنو نيف إن لدويو qaar ka mid ah dadkii nasiibku u helay in xoolahooda loo daaweeyay ayaa sheegay in abaaraha dhacay ay ugu darsameen xoolaha cudurro isla markaana xilli loo baahnaa la soo gaarsiiyay daawooyinkan kala duwan dadkaas abaar xoog leh dhacay oo dadka ad xoolahi waa dhaafeen sida badan hadda loo odi dhamaan dad oo 300-400 lahaa maanta hadda waxa laga yaabaa inay 20 ama 30 neef cumar ay soo hartay marka sanadkan abaaraha saaid u saameeyay dadka ma sha Allah wasiir xanaanada xoolaha maanta daawo soo gaarsiiyay ayaa horna sidoo kale anto xoolaha aad baa loo daaweeyay wa ma sha Allah eriga abaara si badan si xog leh noo saameeyay eriga hadda u jeedid galay iyo calaf iyo bal iyo balka kawaayd $5 loorka galay $35 idan u naqareen nafacaad lagu nafaceliyo roobka lagu gaarsiiyo wa iska xareysay ama foofo ma hadow baxana bac ee qashin bisu soo cunaa gacanta lagu saadiya waxaan u jeedid looda eriga dameeraha ilmihii horta waa la iloobay xoolayaa loo socdaaba hal cunugo la daneeynaa mala daawada ayaan dhaweeyna wasiirka xanaanaha xoolaha noo imaadeen weyn oo dureen haddana maanta weyn soo gaareen way mahadsan yihiin aad iyo aad u mahadsan yihiin wasiir kuxigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyay ololahan lagu daaweynayo xoolaha ee ay bilowday wasaaradda xanaanada xoolaha dhanka kale wasiir kuxigeenka ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee la tacaalaya xanuunada haleelay xoolahooda anagu hadaan wasaaraddu waxaan sameeynay isxilqaan in badan baan hadalay dowlad Jubaland ama madaxweynuhu ha noqdo ama golaha wasiirada ha noqdeen ama wasaaradda xanaanada xoolaha khaas ahaan u noqoto aad ba arintaas looga hadlay wasaaraddu waxay sameysay isxilqaan waxaa noo qorsheysnayd inaan bal sameyno wixii aan awood u leenahay awoodanada wixii ah maalmahan arintaas aan ka shaqeynaynay xoolihii maadaama ay dhamaanayaan waxyaabo fara badan ay sababsanayaan oo ka mid tahay cudurro ka dhashay abaarta waxaan sameynay dawa ayaan diyaarinay dhakhaatiirtii iyo waan hawlgelinay waxaan sameynay balgurmad wixii laga gaari karo waxaan rabnaada bilownay oo maanta bilaabatay oo taariikhdu ay 20 tahay waxaa bilaabatay xoola daaweyn aan ka bilownay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda waxay socon doontaa 15 maalmood sida anaga noo qorsheysan waxaan noo taargad garaysan ilaa 20,000 ilaa 30,000 intu dhaxayso oo neef in la daweeyo shaqada way bilaabatay saaka waxaan kormeer ku tagay goobihii shaqadaas ay ka socotay qaar kamid ah ilaa iyo 4 tiim baan diyaarinay dad isku gaaraya 20 qof oo dhakhaatiir ah iyo 4 baabuur iyo daawadii ay ku hawlgeli lahaayeen oo shaqada ku qaban lahaayeen 15 kaas maalmood waxyaabaha noo qorsheysan marka waxaa kamid ah 20 ilaa 30,000 oo neef inta u dhaxayso in la daaweeyo hadduu la raali ka noqdo ayaan la aadan axmed warbaahinta Jubaland magaalada Kismaayo.